kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeena qodobadan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya istaafkii abiy axmed oo difaacyadii ugu waaweynaa ka sameystay duleedka magaalada addis ababa xog iyo akhbaarad dheeraada ayaan idinkaga hayaa qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii eritreya oo la sheegay inay mar labaad duulaan ku soo qaadi doonaan gobolka tigray ee waqooyiga etoobiya haddaba afwarkii miyaa laga yaabaa inuu mar kale garab siiyo abiy axmed xog dheeraad ah ayaan saaxiibyaal idinkaga haya barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey kaas oo ay samaynayso ciidanka t p l f oo ka socda duleedka magaalada caasimadda ah ee etoobiya oo ay 400 oo kilomitir oo keliya u jiraan inay qabsadaan qaramada midoobana waxay sheegtay inay bannaanka keeni doonto xog kasta oo ku saabsan xadgudubyadii iyo xasuuqyadii ka dhacay gobolka tigray intii ay dagaalada socdeen qodobadaasi qodobo kale oo ay qayb ka yihiin ciidamada cirka etoobiya oo duqeymo waaweyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka tigray gaar ahaan magaalada lagu magacaabo adihagari ayaan barnaamijka saaxiibyaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi qodobo kale ayaadna daawan doontaan balse intaan u gudagelin fadlan marka koowaad muuqaalkan like saar sii sheergalay adigoo saaxiibyadada la wadaagaya wixii aragti aad qabtana qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaa saaxiibyaal aan ku bilaabay ciidamadii istaafka oo ahaa ra-iisul wasaaraha abiy axmed ee dabcan ilaalinayay madaxtooyada qaranka ee waddankaas ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in loo wareejiyey aaga difaaca ee magaalada waxaana sidoo kale xilligan lagu hareereeyey magaalada caasimadda ah addis ababa kumanaan ka tirsan ciidamada ayaa lagu arkayaa jidadka waaweyn ee magaalada iyo duleedkeeda waxaana intooda badan xilligan ay sameynayaan in ay difaacyo waaweyn xirteen waxaa la arkayay dadka qaarna ay soo tabiyeen gudo boholle ah oo laga qoray waa dabcan laga qoday hareeraha magaalada kuwaas oo la sheegay inay ciidanku difaac ka galeen si ay qayb uga noqdaan ka hortagga dagaalka kaga imaanaya dhinaca ciidanka t p l f oo iyaguna wada dagaal iyo duulaankoodu xilligan uu gaarsiisan yahay mid ka mid a meelihii ugu adkaa dagaalka etoobiya ka socda xilligan wuxuu marayaa mid ka mid a meelihii ugu adkaa saacadba saacadda ka dambaysa dagaalku wuu sii karar qaadanayaa iyada oo labada dhinacna ay dhammaantood isu jeedinayaan hadallo kala duwan oo qaarkood u muuqda weerar iyo weerar celis waddamo badan ayaa dhammaantood waxa ay sheegay in xilligan xaalad deg deg ah ay muhiim tahay in etoobiya lagu soo rogo xaaladii lagu soo rogay waddankaas ayaana keentay in xilligan kala qabqabnaan weyn ay gashay qowmiyadihii qaar badan oo ka mid a ayaa taageeray in xaalad deg deg a 48 saac lagu soo rogo etoobiya oo dhan cid kasta oo dabcan ka mid a qowmiyadaha dagaalka ku jirana ay hubka dhigaan laakiin tigray ayaa arrintan aysan sahlanayn dhankooda inay qaataan dhinaca kale qaramada midoobe ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso dembi dagaal oo ka dhacay waddanka etoobiya baaritaan ay qaramada midoobe ku samaysay xadgudubyadii ka dhacay aadanaha ee dhinaca gobolka tigray gaar ahaan magaalada maqala ayaa lagu ogaaday in dhammaan dhinacyada isku haya colaadda ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah dagaalkaas iyo dadka shacabka iyo dembiyo dagaal oo waaweyn warbixintu waxay si faahfaahsan uga hadashay dilalka loo geystay 400 qof oo rayid ah dagaalka ayaa bilowday 4 November sanad ka hor 2020-ka waxa uu bilowday dagaalka iyada oo ra-iisul wasaare abiy axmed uu ku goodinayay in aad iyo aad ciidamadu isu hubeeyaan sidoo kalena sameeyaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay uga hortegayaan tigray laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey dagaalku wuu sii xoogeysanayay dalka etoobiya ayaa ku waabareystay xaalad deg deg ah subaxnimadii saaka ahayd waxaana dhammaan la xiray goobihii waxbarashada xarumihii caafimaadka isu socodka gaadiidka bandow 24 saacah ayayna gashay magaalada dalka etoobiya ayaa maanta waxa uu noqonayaa maalintii koowaad markii lagu soo rogay xaalad deg deg ah kaas oo xilligan socon doonta muddo 6 bilood ah mas-uuliyiinta etoobiya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee addis ababa ku wargeliyey inay hubkooda diiwaan geliyaan waxay dhanka kale ka dalbadeen inay diyaar u noqdaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen inay taageeraan booliiska iyo ciidamada qalabka sida ee difaacaya magaalada sidoo kale xoogaga tigray ee la dagaalamaya dowladda ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin bartilmaameedkooduna u yahay inay qabsadaan ama ay burburiyaan caasimadda etoobiya ee addis ababa waaxda waa dabcan madaxda caalamka ayaa dhammaantood ku booriyay dhinacyada dagaalamaya inay dejiyaan xaaladda dagaalna aysan xilligan ku wanaagsanin magaalada caasimadda ah ee addis ababa xoogaha kale ee la helaya ayaa sheegaya in shaqaalo diblomaasiyadeed oo dabcan ka socday waddamada maraykanka ruushka faransiiska iyo ingiriiska ay dhammaantood isaga baxeen waxaana hadda socda daadgurayn lagu samaynayo shaqaalaha rayidka ah
طبعا دولده اشقي اي سدو كله كو كشقينيا سفاردها دبلوماسيينتي اوو بدنا ايا كبخاي تان اي ماركي حالاد دغدغ ايتوبيا لغو رغي مريكنكا ايا كميدها ودمدي اوو هريي اي ارينتان اي ايغو ماركا حقودا كسورتا غشاي xilligan safarka magaalada Addis Ababa ayaa aad iyo aad u adag waxaana hadda dagaalku uu noqonaya mid la isuhu urursanayo dhinaca kala Ethiopia la fadhiyana igno waxa ay shaaca ka qaadeen in 24 ka saac ay soo socda ay qaadi doonaan mid ka mid ah weeraradii ugu adla wadabcan ugu adka oola ayaa dhinaceeda sheegtay inay markasta garab taagan tahay Tigreega dagaalkooduna uu yahay mid aan kala joogsi lahaan doonin walla ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa oo inay qabsadaan caasimadda taro wixii ka dhacay Afghanistan miya ka dhici kara Ethiopia misal laga yaaba sidii Kabul ay u qabsadeen ciidamadii ka soo horjeeday dawladda ee Taliban inay dhinacooda qabsan doonaan gudaha Ethiopia gaar ahaan caasimadda waddankaasi Addis Ababa farqiga u dhaxeeya ayaa sa kala duwan maadaama Ethiopia ciidamadeeda ay yihiin kuwa aad u awood badan sidoo kale ay sin jirin ciidan shisheeye oo iyaga garab siinayay sidoo kale ka hortaagan inay Tigray la dagaalamaan 48 saac ee la soo dhaafay dagaalka Ethiopia ka socda ayaa gaaray mid ka mid ah meelaha ugu adka hadda waxaa la soo warinayaa inay jiraan dad badan oo qaxay kuwaas oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah kadib markii ay heleen xogo sheegaya in dagaalku uu sii xoogaysanayo hadda wax kasta oo ku saabsan xaalad kasta oo dhinaca Ethiopia gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ahayd inuu ka guuleystay Tigray ayaa isbeddel weyn uu ku yimid xukunkii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa muuqda mid aan caga weyn ku taagneyn Tigray ayaa qorshahoodu ugu weyn ay yahay inay afgambiyaan dawladda iyaga oo doonaya in la soo gabagabeeyo dawladda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ah tan dagaalka ugu ba'an ay kula jiraan dagaalada ka socda Ethiopia hadda waxay marayaan xaaladihii ugu dambeeyay hal sano oo joost ah kadib 3 November maanta oo kale maqalo waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa kadib markii ciidamada militariga Ethiopia ay sameeyeen weerar fogaal celin ah oo ay ku sheegeen inay u aarayaan saraakiil lagu laayay saldhig ciidamada militariga Ethiopia ku lahaayeen magaalada Maqala ee caasimadda waddankaas waa dabcan gobolka Tigray si kastaba xilligaas wixii ka dambeeyay ilaa iyo maanta aan idin la hadlayo wili dagaalku wuu sii socdaa qorshuhuna ma ahan mid xilligan la rajaynayo inuu si sahal ah ku soo dhamaado.